الحمد لله إلهي وما هذا ما أنت وحكمت هاي مع البهار آذ فرح سنة حفلتنا أهل النمد فرحادة أنك فرح سنة هاي وحي كتر شميسة إن أي كوتا هاي أنا قوانا يدعني يرين ودد كان شوغا قار كود هل كار إن أنتي كاد ليسا حياة أرتق قالب لك رصان ولا لسو شقيه وار عمر لسو شقيه يارا ما تهرتي وانا مركي يهريسي حبلا معالمين وطابري والله سو دياري إن أدتك وحبران يوم أوغارة أو حبلا غارة أجامعة إليهين ومركي يهريسي أنك سو قيب غري تاريخ ذي وانا أخين أقول أنت أبصومالي أكو هذا الشاه إيو سومالي لان قارهان قرن كيده رقية دمربا وانا مستقبل إفايا ودل كينا ما تأبروهي إنا ينهلو قيب كميدة دل كينا ببليش غرنور وانا خوري سيقارة تعليينتا ويشرين حبلا الله فوليا كسوب حيش عن عدا لكن كان عاد أقارا حبلها أو تابر كقيب قاطا وطلابة يهريسين وقادني آذي آدبان ورب فرح سنهي إنا كسو قيب قليم أنت سومالي لانها دورنا هاي وحنوبا هنا هاي إلا إن مشاكل كيها إنا هايستقار كود إسلفة همنا waxa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan barwaaqo iyo jaamacadiisa dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadaawa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga abaarso oo shaqaynaya anigoo kaligeeya oo ciidanayda socon oo gaar mar wata si aan u ogaado waxa ka socda waxaana soo taabtay in iskuulkaas ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay islaamku u baahan yahay islaamku u baahan yahay oo maxay waxaan isweydiinaynaa dadka qisaska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah daa yahayba ula kulmaninka Mareykanka ah ama ka Ingiriiska ah ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda looda in baqayna galo dadkeena in la gaaleenayo teena la naga saarayo oo inuu nahay dad daciif ah oo marka maskaxdu la qaadanayo oo marka wax lagu shubanayo anigu taa waan ka soo horjeeda man isla أنت إسلام وحنا سويديننا أنت اللي وفي إسلام وكوبا لا دق عن عين إلا وراجع إلى هذا ولا تصدق كهاد كدوا مسلم كا إيه أنت سيفت اللي وقع عين مثلا بعدين بعدين ودينا ذاك عنك أفكر عليه إسلام كو وفق على يدك ويا دين تو ودنا رسول وفر بدن إفس عالمك أدوه ما تكرستان كنستارتي أو بدن لكن الإسلام كفر بس بقى يا وقافيا سنة والبين لمن لاب إن كريستان كو أنا كريم بسوكرا وحنودا يا هاي الدنيا بم الإسلام قطه بقول سنة كبعد يا أمور حكدو سأوزع عطاء الإسلام كحوجين تاس واحد كتب أو كان تد إسلام مسلمة أو برتاي أدونك قف مسلم كي واحد لو بهاي يسوى إسلامة أو دين تسيء قارنا oo dhaqankii si yaqaana inuu la doodo qofka kale ee hindiga ah ee kristanka ah ee buudhiiska ah ee kushubuuga ee kufishigan jaaraha ah oo ama ka mulxiidka ah oo ku qanciyo dambasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaabaan doonaya dhalinyaro barato ku baran maynasa inuu qoriska xidha
كبر ما ينسى هذا كان يلا يرينا إنه كعب سنورة عدها الله حريه كبر ما ينسى يدي أنت إسلام كذا إنه واحد مال كل لغز وقوي ورجال ما يحقق عن يان الحين تذكر سوف كراي وحنش يجي وحق دوريا إسكول كن يا كلام يتكلم روش كبر عيا يا كلام يا تشاينا كبر عيا في كيسة يا كلام يا الهندي كبر عيا يا كلام ركنا إنجليزي كبر عيا أنت أنا إنجليزي سبرتو oon dhaqan kiisa barto oo halkay ka jiraysan yeyay qaaday ku jiraan tuso ay hablahayga iyo inimada yar yar baraan tiintay waxa tahay dhaqan iyo waxa ay ku dhigaan tusaran nool waxa ay noogu xidhan labada hablooyada halka ka hadlay nimcaya xayaal oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano tiintayna taqaano ay soo barteen ay soo noqdeen iyagu waa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda intii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii ku dhaadanaysa diinteedii soo challenge gareeyay ee ka soo baxay jaamacada Kristaana oo inuu joogto oo Kristaan joogo oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii ku soo xajeen haddana inuu yimid ee doonaya carruurteena ha gaaraan waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed boqolkiiba boqol inay halka gaaraan oo taafarta taasi waxaan kala yahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qaali ku jiraan diinta islaamka xoog iyo xeeladii caqli waa lagu fidinayaa waa lagu daafacayaa waxaana quleyn daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo tiknolojiga bartaan maka yeelayo ninka dacaadeynaya meesha ay ajnabi ku arkaanba meeshii wax laga soo kordhinayaba islaamka waa la xumeynayaa islaamka la baabeynayaa telefoonku ku hadlayo iyo internetku galayo iyo facebook wax kaga hadlayo maslan baa sameeyey muxuu maraya waa wax gaalada mu iska daayay walaalayaal soomaaliyeed iyo soomaaliye inaan ku noqonin 1900-kii markii labadii isku leeyahay hala furo dagaalkeed cawaaday maxamed axmed cali gandhi ayuu sii qaadan dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka garan waa weydeen culimadeena way ku qaybsantay dagaalla ka dhacay magaaladeena dhan dhammaan wax la hawaalayna gaalada gelin sheekh cali ibraahim iyo rag lamid culimo u bareeray waa lagu shiiday waa lagu dakhray waa nasiib dar maanta ninka indhiga zakarada maragteen ee xawriya qabta ee finda ku hadda ingiriiska ku hadda boqolaal kuwaasan soo saar lahayn ofka yaqaan oo diinteena fidiya dalkeena hor u qaada waxna barta maxay naga xanibtaasi in dadkeena aqoontii adduunku علم سالس قاعد أنا فكبرنا قال شيخ مكرر يونيفرسيتي أيام لك يا مركو خوري ولا يحجوك سيدي وأنا لا قالين يا عرفت ما أقولي إما كان عرفت أن يجو كبرة أم بسابور هيسن أو وحبا هيسن أيام درق رسول الله أدهان سوال وأنا هذا لا أقول هذا أبريكو قال مكرر يونيفرسيتي ما دون هنا كان سالم يو ما دون هنا كان سعي كاسير اللوان yaan loogu soo gabanin diinta islaamka la xumeeyay diinta dowladda ka mas'uula ana madaxweynaha dalka ah wax diinta xumeeyay aniga la dagaalamay wax diinta lagu soo gabayo ciidanka ka wada maraano waxa aad aragto soo gaarsii ciidanka aan ka wada aragno laakiin qof aan meel ka matelin oo cidna ka waakin oo laga yaabo maskaxeena oo miir qabinba into facebook ga soo galay wuxuu doonay lahaa abaar sidii lagu gaalaynaya hablaha baa meel fogaan iyo lageeyay in waxa akhriya war hablahan aanu bedelay wala ilaalinaya dadka diinta waa la baraya iskuulada waa la kordhinaya Jonathan iyo cidii isku kala abaabushay abaal weyn bay Soomaaliyeedu haysta waanu u mahadnaqayna 200 iyo dhowr isteetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxdeen lacag ka badan dhowr iyo 300 milyan oo maalin taalka ay doonayeen ayuu carruurta ugu soo baray waan iga mahadnaqay qaran kale u mahadnaqay hablihii ka soo noqday jaamacadaha Mareykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa ay hortaagan iyagoo ina hebala oo marwaa oo Soomaalida oo carruurta wax baraysa maxaa laga doonayaa in lagu dhalmo iskuulka iyo meelaha kale ee midka intaas aan ku dhaafayaa waxaan u baahanahay inaynu aqoonta qaadano waxaan u baahanahay inaynu noqonin dad fulayaala
هدي أي عيد مرمان بقى يجا لقى أتكان أيوة إن إنا عرفتوا إن بقى كدين من كان أي مرمان بقى أدو سنة أيوة وهذا الصومالي قبل يد السماء هو ما الحقت الصومالي بس في هذا وكل هذا ما أقتها من كان الصومالي إن تكن هدي لقى يا أمير يتكنين ولا يا بنا القرآن هو كأقول هدانا وذاتك يقف الدين تاء واحترامه هدو أركع عيد وياد بس أما ما روح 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 خد على ميا دين تلا ينادي حتى ما بيق وحلقة أنا قرآن هذا يعني سو ثا وحمد الله مسج كا أنا أرسل له هو خلق هو اللي كوك خل خلق يا أو آه إنت كل عبس يودي أنت مالك بحياة أنت مالك ريح وحول با ما إنه كل هذي زوج العرين قف وانا بيا كم مسؤول ولا دار مسؤول دار نيك بنيس كهستا شيخ ماها وصوفي طب قالوا كهيا كتاعن إسكبا فحكروا قاله ولا يمشي قاعدين بقولن ولا يحب السيارة معبين ولا ولاد ولاد عن صبرة وحق وراك وأفر دور ولا شيء أفتح عنهم يسوع تعلق ولا لا هي قال تنسي ولا لا هي لا لا هي ما كان سوى مركب وحلاء أوليرهم وحنو بعنا هبل خديبة والدين تسيء ولماذا تدك أوعية وأجنب كورتها وإن أنت كد أتنادي دي كلا تعبرة وأوش هذا حجاب كل حية هاي وأوش هذا نستحي هذا واحد هاي أي أي نوب بحنا إن بقتا وشيء لو عبسيني وإن بقتا عموس ههذي شوب مرك الله هذا قبل سوى هذا قبل سا وأنا مرح قاري مني تسوى هل كان تانو يبيت برواقو إيا بلايعاس تد بغن إلا حالي وحالي بلايعاسي وحقي تد بغن وحالي وديين براوقو عمحي برواقو كان ثاني يقول ميل فوق باي قصو وعين يقول بريك جواب حيب هذي ما هبلي وحريبا نقراج واجي سينا ناي وحن وكيرنا مانسو وراس وكويرتي عنو إيه قينا ايه وحن دورنا إن كسوا قايب قشو وحن ليهاوي مانسو رويلكا هو الكاوينا مصاري برواقع كان بتقريبا ده مهر تاني السويدي مركوري لما شون الثنبه هل كان يميد يا قبر وست أفريقيا كان يميد يا مد إنجليز كان يميد أيا هل كان كنولا سيحصل سوى توسا فالأمور تيراهي أنا هل كان جيلا أنا كان أوروني والله يقا بقايا وحيلان سكي قريد أنا هل كان أوروني حلاها دمس عذينا يا إلهي يا قال والله يقا بقوا حليها سكورة تيقا أوقيت أيا حقاك وقبنا تتنا وحن كور ما أنا بلا يا عسب أنتوا سكيني من قبائل عينا حيير ميسى تكلوا السويدية وردي بلا يا عسى يا بغض محبس كانوا شهيد هو لالك إلا إن بلا يا بغضنا بلا يا عس وهرجس أصله كم تقول كده أوضاع المركب الحار لا سوى بره لا سوى مرايا هلا هلك دمك كاروري دمك يجي بلوم كعوناي إلا هي يا بغضنا هلك نوحن كوش قشر جراك أولي اللي حكي تولى قد جاي جران كي مرتشي سجى عادي على الله هذي هرقص كده كروا على كل حال برواقه وحاربي كو برواقه إلى هرقصه أو بيران سنة صوص هذا أنا وقبا هنا هاي أدل كل باهي هاي إلى كسر بحان أو بيران شن تسنة صوص تقول سنة صوص هذا مستر جوناثان صدق كن أهبل هذا معلمين وتابرين معلمين تيادوا مكواس يا الكوني الأراد بدن كل وحي صوتها برتلا فور يك صباحي ترين جهرة عمودي وداء وداء ذيذا حبله يحل قاك صوب بحي ما هو أيو وداء صد سنود ما ناهرين ما لو تابر حبله صد كاس سنودنا عروت تيادي يا عروت تيادي سنود ويب بلطي نبض بالشوبي ما شاء الله بركوا بطي هو يكيرنا تونتون بعد الآن ببش كيرنا ولا لملاب ماي مركا قريب هاف نص كمية ببش كيرنا وشان كون كده أفكرين إنه زليح بقول مرايا أيا دوم على ما هيستان معلمين نوتا برا أو يحول وشكتا مركا هو أي مجتمع أيا جن نسبة تعليم ثقافة أيا هذا نانتا برا وأكون ما تنت العدي بروقها وانتسي وحنا ما تعال كرمي إلى نحول شنو وترى تلاقيك صباح waxa kala wareemid aanan la shaar gareeyo Jonathan iyo cid caawisaba in la balaariyo iskuulka oo dhamaan gobolada la geeyo
oo aanay noqonin in kala saarad amaanad joogta in loo soo qaado barwaaqo ama abaarso idina aad irtaan oo aadan baqanin ee hadda mishankiina waa la fahmay waxaan u tartaana waa la fahmay arrintii aan soo saarteena waanu aragnay wayna anfaceen inaan si balaadhan aan doonayo hablaha iyo waxbarashadooda waxaan idiin sheegay in 1973 maxamed axmed cali iyo odayaashii uu ka madaxda ahaa waaba yaraayay gaandi iyo yuusuf xaajadari baa ahaayay in lagu shiiday iskuulaha furcanta iskuulka la geeyay waa sababta keentay in afrikada galbeed iyo east afrikadan kale ee ka mid ah kenya oo isku sabjeertay ahayn markay graduate ragga noqdeen inagana kenya uu horeeyay dhowr sodonka uu bilaabay dhowr iyo konton kenya geeyay jaamacaddii uu horeysay daadii uu horeysay maalmihii ugu horeysay waxaa yuusuf xaajadari iyo cumar cartay iyo hadii aan la bedeli karay iyo sad iyo shiragaab iyo ahayd suudaan baktiriyada la geeyay markii hore ka soo baxay diploma mar dambe dib loo celceliyay waa iskuulkoodii baa haray waanu ka hadlay waxaan inoogu haray muranka walayna gaalaynaya dabeetana maxaa ugu horeeyay secondary sheekh iyo camiiliyo dhowr lixdan kaba iskaa lixdan kaba tageen kuugu horeeyay graduateska toban sanaynu kaga dambeynay xagga aqoonta in loo barana afrikada kale haddana dhowr iyo kontonkii weliba dabayaaqadeedii markii layidhi hablaha waxaa la baro tii ka dhacday waa la ogaa ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtiroobi miyaan ninkii inantiisa iskuul ku daraa inuu horey u maraya miyaan oga maanle dagaal baa ka dhacay dirqiya rasuul allah bay iskuulkii burcaab laa lagu sameeyey hargeysa dirqi iskuulka yaro goolsoni ku yaala imika la yidhahdo gacma dheere maxaa loola jeeday dabagreynta markay ay qabjireen baalka yara greenka soo ku yiro daada ma joogo anay soo joogo meesha qaar badan qaar baa joogee yacni nasiib daro waxaan ku daray boardingkii iskuulka halkan imika uu yahay iskuulka la yidhahdo 17 May guuleed ka dhow iska jira oo magaalada ka fog oo intaasoo waardiyaa la saaray dagaal ka dhacay waa la ogaa hablihi ka soo baxay waa in tirsan waa intii heer wasiiraha qaar ka gaareen ama wasiir ku-xigeenno burcaadkii ka soo baxay aadnaa ka garanaysaa inta kale macalimiin beelo hayda waaweyn ee hooyooyinkiina heblaayo heblaayeen uu garanayno ee imkooda gooba tukuhaasita tukubahaasita dadka tacliinta intaa taabeenna sayn hore u gaarayna maanta oon fursad helnay jaamacad hablood ma doonayna aqbali mayna dagaalka o kale loo galo maxaanu doonaynaa inantayda oo islaama oo islaamkii fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qofka sikolwaade ka hortagaya oo dalkii kor u qaada haddii inuu wax la baro gurigii wuu hagaagaya tusaalaana siinaya markaynu qaxanaynu dibadaha tagnay loo kala yaacay ee la degay yurub iyo dalalka aan muslimka ahayn xaasaska dumay carruurta laga qaatay u malayn maayo inay jirto ama way yar tahay waa tirada ugu yar meel hooyo waxbaratay aabo waxbartay ay carruurtoodii ku dumeen dhammaan jaamacadii ka soo saareen daska ay ku dhacday waa hooyooyin kale waxba la barin ee loo diidana xitaa inuu waado adduunka wax socda eean go-aan qaadan karaynin ayay noqdeen guryaha dumay ee carruurta laga qaada inantu markay waxbarato markuu qoyskii wuxuu noqonayaa qoys waxbartay carruurta caafimaadkooda waa wanaagsananaya waa la hubaa waayo way ka dareen qabtaan way garanaysaa waxa dhaca markay dhaqaalo tahay way og tahay sida dhaqaaloo maamulo waa la soo maray oo durufeeda way kala dabaalan karaa adduunka halkay maraysa way isla socotaa waxay yeelayso waayo waxay baratay sida adduunka nooliya dal kastoo tagta waa akhri kartaa dhaqankiisa iyo waxa jira way kala dabaalan kartaa carruurteeda hadday qoyskii kor u qaaday bulshadii ku xirsayda korba u qaadaysa toban hooyo oo wax yaqaano jaari halkay ka yihiin way ka muuqan kartaa guryaha kale way yaqaanaan dumarkeennu dhaqankeennii gaarinimadii kartidii adkaysigii laakiin dee aqoontii kale caalamka haddii laga xulo taadar qofkii wuu soo kobnaanaya dalku wuxuu hore u marayaa markay hablihii waxbartaan ay ka qayb galaan dhakhtarnimadii macalinimadii aqoontii qaalihii dowlad wanaagii waxaa la hubaalaha imika inta dowladda u shaqaysa xafiiska lacagada inuu joogto ayuu ammaan bahay boqolkiiba boqoliba ammaan yahay laakiin ka inuu joogo aanu ammaan ahayn waxaanu ku dadaalaynaa in dhammaan ilaha dhaqaalaha lagu wareejiyo ayaanu ka warjigaraynaynaa oonu qaadana waayo inantu si kasta ha ahaato
way ka duwan tahay mentalkeeda ilaahay wuxuu abuuray wax nooleynta wax korinta dhaqaalaha iyo ilaahay kore way kala duwan yihiin lab yar dib inantu hormoniskeeda jirkeeda ayaa ku jira naxariista wax ilaalinta dhowridda dhaqidda wax hooyo ma hayl meelo qura hooyo nin kasta oo gabooba ama tabaala ku dhacda ama xanuunsada cidda haysaa waa hooyadii walaashii iyo horeebtii walaalkii istu taaga alla maxaa kaa raga shidaya waa dhab maaha dhaqan waa biological waa se ilaahay noo kala abuuray marka dowladii haddaa ilmihii oo kale talo dhaqaalaynayo oo garagayna doonayo way walax jeclo badantay ninku waxaa hablaha kaga duwaya oo biologica loo abuuray inuu aggressive noqdo difaac wax iska ceeli wax jiid wax duni wariyaaado qur-aanka ugu akhriyo waa waxa ku abuuran labka oo dhan waxa lab iyo dhidig u kala duwan baa kaas waa aggressive dadku waa destructive ninku meel jooga si libaaxa iyo boosha isu eega libaaxa wuu hurdaa waa nin soomaaliya oo kale anigoo kale aan gooshiis hagaajisan karin tana wuu jiifaa iska hamaansanayaa iyadaa ordaysa caruurta iyada dhalisa iyadaa soo qabanaysa way keentaa hadday taabato ilaan fidhogeen u dhibaaxa tasee musee u dhaqana inanka qadasi hablaayo inanka gogosha walabadi walalahaa oo gogosha hagaaji inanka cuntadii ma siisay inanka shaarkiisi ma kaatay isagu soo toosay isagoo caajo waliba xanaaqsan oo indhaa isku haysta waa dhab waseenu noolahay kuma soconno meesha dee nus baan shaqaynayn umadeenni nus baa hablaan nusna waa rag ma shaqaynayo waxaan iyo arrintaa ugu dheeraanayaa waa waxaan ka sugaayo barwaaqa university inay ii samayso ay kubiso waan ku dheeraa waxaan ku soo koobayaa waxaan tahaniyoonayaa hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka garajeed garoobay iskuulka abaarso iyo johnson iskuulkiisa ee daafaha caalamku noqday ee magacaan waa soo hoyeyey ma aqaan magaceeda laakiin gabar baa jirta libnaan markii uu ka qaraxay dekadu ay qaraxday laga warisan jiray oo ku jirtay universityga mareykanka ee libnaan oo la yidhi waa somaliland oo lay raaciyay waxa ka baxday iskuulka magaceeda garan maayo weer barar afaar inantaa u afaarana ya ma joogtaa mahoder codka waxaan ka wari siin ugu hesanayay ayaa maalin wariyo tuo fariya aad ga warantay meesha ayuu maa layidhi waa reer somaliland oo waxay ka baxday abaarso dawadu duceeyeen de wax lagu faantay qof meelkaa jooga tufaantahay waad maadsantay hadii ilahay maanta halka isugeen keenay waalidkaana waan duceynaya kuu kusoo koriyey boqolaal iyo boqolaal inan kaloo habeen laga casuumay qaar ka jaamacad ka baxaya maraykanka inantii u hadaysay oo ma abaar iska baxday yacni waxaa lalaahay tan malaha waxaa loo ahayd in lagaa kaalayo dadka waxay barataan malanaya cilmiga bulshadiiba hadalkii ay jeedisay ninkayga weyn waxaad ma tahay adar kaala macalin aad inuga tiday aad ii sheegtay waxaad barateen maanta inta qalan jabinaysaa waa bilow cashir kuley waan idin hambalyeynaya horta waxaad tihiin haddii la idhaahdo dad kooxdu sictaraaf ee taariikhda ku qorta lix iyo toban geesi oo dubaraa jira ragga ka geysan in halka nu jiraa nimada waa laga baqay waa la ilaashanaya haddii nima la keeno ragga waa laga leynaya waa la odhan lahaa horta idinkaa la tijaabiyey waa guul in ragga inaan ragga tijaabina hablaha ay tijaabiyeen meel fog kaina reer miya aan cid joogin inta deer idin xiday hablow waa seexanaysaan waa soo toosaysaan wali hablay maalay ku dhashay oo taaxajateen waan idinku hambalyeynaya horta waa geesinimo waxaana muujisan geesinimada iyo dhiiraanta hablaha somaliland laba waxa kuwaas kasan duruufo badan oo boodhina oo yaan cidda ka garanayn oo qaar baa laga yaba in lasacaruka imaadeen oo qaar boorka ka imaadeen waa xajsateen iyana boodha ninkii soo maray baa garanaayo oo inkastuu kiinu internet leeyahay kuwii aanu soo marray warka soo dhacay xaafadaada waxa yeelay saddex bilood ka bacda xaafaddii maxaa ka dhacay taana waa adkastaa dadku maanaya qaar ka mid a waxaana waxay dhibaatada faamiligoodii ka dhacday waxay la joogta inanta aabaheed dhakhtarkii esnm ahaa ee aabaheed xanuunsaday ee beerku xanuunay dhakhtarkii kelihaa soomaaliya joogay oo intaa ku sakhraaday oo walaalkii u tegay walaalkii beerka bar u gooyey walaalkii u dhintay markii dambe infection ka dhacay beerka
وأبيه تكرادي هاي وأدر كيلدن تاي وهذا الناس كان شوفته وهذا كيس تاي وهم هم برينا كيس كيلدن وحنا موجسين وحنا موجسين أت كيس كه هبلا سومالي رسيبيانت هبلا سومالي إيه رجع مراها أنا عمرك ورا دفاعي بودبود كم أنت هم حتجر كم عمرك هو حالات كيس كامري وان كل هذا لنا وان كل هم برينا يا تيجانك وان هم برينا يا ربنا يعز مالك في الهي حافظ ذلك شوفت مرك قبائل كل شيء جاي وحلاوة أذير مرك حاج بتو أذير كم بالو عربة أذير نوا موجسين تيوب نوا موجسين إذا كنا وجدك ما هذا غينا وأنا سيب لارنا يا ديان كم بدن بشي وحر ما هذا غيا لما أن شركة هالسومال هذا وهوين هذا الخلنا لسا إذا قارها إنه هي قريب تي أكيد جلسة من ولما قارهان شركة السوم كيبل تلفون ك إنترنت كه أي هل كه كم تفوق فوق كل يوم يسوي شيء ده كله بود وانا يوم هذا قلنا آديات وحنا كسي دفاع وضدنا أنا سير وضان سير غب حبرك أو لا شركة سكويستي وحنا كسي كل آديات ده ما تقول فرح سنة هاي إن أكون شو كان يمادو رجع بدل ما كان قبلها نمكن دارت الكوا فوش كوا هذا يبي يدي وارين بالله تون قلها يوم كسي عد مني وحنا كل واحد لحية تون هبلا هيدو جسنا يوضع دو يجحيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.